Acacia Horror Clinic. Dunida maanta iyo casriga cilmigu wuxuu daahfuraa dharaarba wixii cusub ee madaxii cudur daar la'aan bidaartu cadaysay beri dhakhaatiir caarif ku ah caynkii loo beeray iyo coofkii iyo timihiisii hore gadaal ugu soo ceshaa cariga kaaga timi Turkiga ya salaam timihii caarada rifmee garfeed cunaysay ee aflaaq u curyaamiyay haweenka ku ciirtay talo iyo kuwii caatada noqday cufnaantu ka guurtay ee bidaar cabsi looga qabay aalado cududoodii hore ku soo celinayo oo camiray madaxa la helay kan waa laysarka timaha bixiya jajabkana ka ilaaliya waxaanu sidii hablaha reer Soomaaliland ee de waqtigaaga ayaa kula qaybsadaan quruxda waana sidii markaa ha moogaanina Acacia Hargeysa Soomaaliland nafaqadii cali oo madaxa cadceedu ka leeftay beri shampoo lagu caymiyay iyo saliid codcoda la helay caynka waxaan uga socdaa dumarku ha ku caashaqo koofiyad ku cuslaysa iyo cuqdadibaha ka hadhee kalsoonidu waa cisi cagtaada ku raadso oo ha eebsane tiigso Acacia Horror Clinic oo ah shirkaddii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga furo Soomaaliland waxaan ku suganahay xarunta Acacia Hair Clinic aad baan ugu qancay waxaan u sheegayaa dumarka macnaha ka cabanaya buurnida sida dildilaaco kale dhammaantiin ha moogaanina Acacia Hair Clinic Hargeysa Soomaaliland adeegyada ay qabato Acacia Hair Clinic waxaa ka mid ah beeridda timaha ragga iyo dumarka dadka bidaartu ku soo socoto oo ka hortag loo sameeyo BRB oo ah hab timaha looga bixiyo khafiifka iyo banaananta leesarka timaha bixiya jajabkana ka ilaaliya rag iyo dumarba nafaqada timaha sida shampoo saliid iyo kuwo lagu biifinayo timaha haaraha oo laga biinayo shirkadda Acacia Hair Clinic waxaad sidoo kale ka helaysaa mashiin casri ah oo kuu qabanaya adeegyo badan sida caloosha ama cayilka oo muddo kooban lagaga ridayo haaraha ama finanka wajiga oo laga biinayo dildilaaca jirka ee baruurta keento laga biinayo maqaarka jirka oo dib lagugu soo nooleynayo jacjadka ama gabowga da'du keento laga baabinayo xaadda jirka iyo xididada wajiga oo laga baabinayo iyo waliba madmadowga cidiyaha oo laga nadiifinayo haddaba xarunta shirkadda Acacia Hair Clinic waxay ku taalaa magaalada Hargeysa gaar ahaan ka soo horjeedka hoteelka Crown waxay faahfaahinaa inta dheerna fadlan waxaad kala xidhiidhaa lambarada shaashadda kaga muuqda Acacia Hair Clinic